goobtani waa mid ka mid ah maqaaxiyaha laga shaahayn jiray ee ku yaalla magaalada Berbera, waana goob xilligii dowladii Ingiriisku ay ka tirin jirtay magaalada Berbera loo isticmaali jiray maxkamad. Goobtani ayaa muwaadinkii ku shaqayn jiray maxkamadda gobolka Saaxil ay ka saartay iyadoo arrintaasi dhalisay sawaxan badan oo bulshada magaalada Berbera ay isku weydiinayaan in xilligan ay iibisay maxkamaddu dhulkaasi. Si aanu arrintaasi wax uga ogaano ayaa waxa aanu xafiiskiisa ku booqanay, waxna ka weydiinay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Saaxil Cabdirashiid Duraan Maxamed waxaanu bulshada reer Soomaaliland iyo dadka reer Berberaba u cadeeyay inaan goobtan cidnaba laga iibinin ee maxkamadaha gobolka Saaxil ay banaysanayaan, isla markaasina wixii iminka ka dambeeya ay isticmaali doonaan goobtaasi maxkamadaha gobolka Saaxil. Horta midinka iibiyay doomaha wax suuragal oo maxkamaduhu dhul ma iibiyaan. Dhulkoodii hore inay la soo noqdaan unbaa qorshaha ugu jiray dhul ay iibiyaan, weligeedna lama sheegin, imankana may dhicin. Dowlad iibisayna ma jirto, waan ognahay. Laakiin sidan xafiiskan maanta ugu shaqeynayo aan maanta fadhiyo, hanti maxkamadeed baa ahayd bara saabkii gobolka ku jiri jiray gurigan aan maanta ku shaqeynayo maxkamadda rafcaanku hawsha ka wado. Halkaasuna waxay la mid tahay hanti ay lahayd garsoorku oo qof muwaadini ku ganacsanayo weligii ku haystay maqaaxi, maantana maxkamaduhu u baahdeen maxkamadaha looga saaraya, maxkamadaha banaysanaya, iyagana loo banaynaya dhismaha imika hadda gacanta lagu hayo. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa ka soo saaray digreeto uu ku banaynayuu leeyahay hantidii dhammaan garsoorka gobolka Saaxil. Hantidii garsoorka maxkamadaha gobolka Saaxil ay lahaayeen in gacantii garsoorka lagu soo celiyo ayaa u qorshaha. Taasu maana ka mid tahay marka waxaa dheeray in go-aan xukuumadda muusebixi ka soo horreysay fulintani may dhicinay waa go-aan maxkamadda sare iyo xukuumadda ay ku socdaan. Demee xukuumaddu ila waxba kalama socotay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa xilligii dowladdii hore ayuu qoraal soo qoray, wuxuu yidhi dhammaan hantida garsoorka ee gobolka Saaxil ku taala ha la diiwaangeliyo. Marka la diiwaangeliyana ha loo banaayo garsoorka, ha u madax banaanaadaan. Laakiin wax cidi iibisay iyo wax xukuumad la socda iyo wax kaleoo meel kale ka yimid toona ma jirta, waa propagando. Garsoorku mana loo banaynaya oo fulintuna maxkamadda gobolka ay taalaa hadda. Waa dhulkii garsoorka, annaga intifaacsanayna oo banaysanayna oo nala banaynaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa la isoo galay oo qaar bay weydiiyey, yidhi Cali Marixaan baa meesha iibiyey. Wax alla wuxuu warqad noo soo qoray iyo wuxuu iibiyey iyo wuxuu ka og yahay midna ma jiro. Meeshaas waa meel maxkamadu leeyihiin, waa meel maxkamaduhu banaysanayaan. Wax alla wixii waa iska dhacayad iyo wax yaroo aan meel gaarsiisnayna wax ka jira ma jiraan. Dee hawlihii guud baad weydiin doontaa, laakiin anagu waa hanti aanu leenahay. Iyaga diiwaangelin, iyagu inay maray inay diiwaangeliyan, iyaga in kale ma ogidee. Ugu dambeeyay waxaa socday dib u dhis iyo dayactir lagu sameynayo goobaha maxkamadaha gobolka Saaxil iyo xafiisyada ay ku shaqeeyaan, iyadoo sidoo kalena weliba kaamboolka guud ee iminka maxkamadaha gobolka Saaxil ay degan yihiin laga dhexraray reerihii goobahaasi hore u dhex deganaa jiray iyo weliba xafiiska barasaabka gobolka Saaxil oo kaamboolkaasi maxkamadaha ku dhex oolaan jiray. Mubaarak Nirig, Telefishanka Caalamiga Star TV, magaalada Berbera.